magaalada dhuusamareebe caasimadda dowlad goboleedka garmudug ayaa waxaa lagu qabtay xaflad lagu daafurayay sanad dugsiyeedka 2019-2020. xafladda ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee almaamuun, waxaana ka soo qaybgalay guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale marti sharaf. ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha iskuulka, waxa uuna sharaxaad ka bixiyey qaabka uu iskuulku u shaqeeyo. iskuulka almaamuun waxaa la aasaasay 1999 bishii tobnaad. waxaa lagu aasaasay bareefad ahaan. alxamdulilaahi halkan waxau soo gaaray 2007-dii. difcadooyin badan ayaa ka qalin jabiyey, xoogaha yaro cudad ayaa ku timid. haddana maasha allah dib ayaan u bilownay. difcaddii labaad ayuu marayaa oo qalin jabinaysa sanadkan. waxaan ilaahay uga mahad celinaynaa inay dhammaantood imtixaankii santarleyrka dowladda ay ku wada baaseen oo hal qofoo naga dhacay uusan jirin. waxaan sidoo kale bogaadinaynaa ardayda sida wanaagsan ay sanadkan dadaaleen. waxaan u mahad celinayaa macalimiinta juhdiga ku bixisay, har iyo habeen u taagnayd diyaarinta casharadooda iyo dhiirigelintooda. waan u mahad celinayaa dhammaantood. sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan waalidiinta iyo bulshada degmada dhuusamareebe nawaaxigeeda ku dhaqan aan u ballan qaadno iskuulka ugu soo dalaayo qayb galabtii ah. qayb galabtii ayaan kusoo daraynaa oo waxbarasho free ah iyadana. waxaan jecelnahay in laga faa'iidaysto sida looga faa'iidaystay subaxa oo kale. waana dadaalaynaa insha allahu. guddoomiyaha degmada dhuusamareeb ayaa waxa uu hambalyahay bogaadin u jeediyey maamulka dugsiga hoose dhexe sare ee almaamuun, waxa uuna ku bogaadiyey heerka ay ardayda soo gaarsiiyeen. macalimiinta iyo maamulayaalka iskuulka almaamuun, soo saarayaalka nuurkan hortanaga ka muuqda, ardada, waalidiinta, martisharafka kale, baaba saxaafadda, dhammaan cid kastoo xafladan baaliya ku sugan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. bacda salaam aad iyo aad waa wax lagu farxo, waa wax lagu maaloolo in aan ka soo qayb galno xaflad aynkaana lagu sagootinayo ardadii hore ee qalanka diratay. waxaan leedahay u ballaca jaamacado aad ku guulaysataan insha allahu dhibkii aad soo martaanna aad ku dhiloobi doontaan gudaayaalkiis. waxbarashadiina sinwata leenahay qoladii qalinka diratay meel dhexe idi mare ee soo dhamaystaan leenahay. ardada cusubna waxaan leenahay soo dhawaada, ku soo dhawaada iskuulkan almaamuun. macalimiinta qaaliga oo ku sugan waa meesha meelaha ugu haboon ee xagga diiniga iyo maadigaba la isku hubo. waxaan leenahay waan ku faraxsannahay in xafladan qiimaha badan loo dhigo ardada cusub ee sanadka 2019. mid ka mid a waalidiinta ardayda ayaa sidoo kale waxa uu hambalyo u diray ardayda qalin bedelanaysa iyo sidoo kale furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020. meesha waxaa la isugu yimid daafurkii dugsiga sanadkan. waxaan loogu yimi meesha ardada iyo macalimiinta kollayba in la waaniyo, in wax loo sheego, in la yidhaahdo casharadii ku soo socday waajibaadka aad leedihiin iska tiiriya. xafladdu intaasay ka kooban tahaan u malaynaya. waxaan leenahay maamule, macalin, ardo, arda may maqlaysaan? Arda may maqashaan? Hadday ma maqashaan u malaynaya, sheeko kale ku dhex jirtaan. ardo aan ka soo bilaabo, maamule, macalin, ardo, waxaan ku soo wajahan sanad cusub iyo dugsigii iyo casharadii. haddii ilaahay yidhaahdo annaguna guddiga waalidiinta noo wada ogtihiin, waa idin kor joogi doonaa, waan ilaalin doonaa, dugsiga waa ka warqabi doonaa, arrimihiina waa la socon doonaa. haddii ilaahay yidhaahdo aana kala dhiman, waa idin kor taagnaan doonaa insha allahu tacaala bismillahi alkariim. ugu dambeyn qaar ka mid a ardayda qalin bedelanaysa ayaa la hadlay telefishinka star kana warbixiyey dareenkooda. maxamed toone cilow, wararka telefishinka star dhuusamareeb.